بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنتم ناقصين ضابط ضيالكم ناس ولا واذا وركي كل سنة في وديجي من أيها الاستوديو كتي في جا مجال هذا هرقيسة ورك واحد لسه عسينة يا أنا جو محمد عبد الرحمن قط بضو وركي جو جود ورك رالا تكود أو ضوتان واحد كم ذا ففاهم ده رادا أي واحد كسب حيان دب خسارة كل دوين جيستي أو كك عين مهردة كوي يا الله مجال هذا مقتشو إذا ماذا سيدا قار كاو توبران الدنب أو قرح لقولا أكتي مجال هذا مقدسه أي ور الإرادة اللي جه ليه إذا ماذا ما ملك قبل كهيران يا إذا ما كله أو تقال كل حمري وقوي كمجال هذا البلد وينه سراكيل كترسن إذا ماذا حوج الدلك الصومالي يا شجين قعان تكسر لجان حبنا كترسن حركة الشباب باش عالم كه أي وحي كهذا شيء قوان كي وسيرة أمريكا الصومالي يا كقاعدة إذا ماذا نيسا كسر كرون كهذا عدة أفاين كحزب محافظ كالكلمية وإذا كل دول وكذي قدومي حزب كوطني. دين عور كتبدا نتاوضي راح كمد الدولة إيران أو كوبا غدا قرمة مدوبين تلعب كقادو دولة مرايكن كا. إنت سوى قار كمدة قطبة وجود وكرولا وكا يكودا وندونتان إنت نقود بين وركي فافا سنة كسر لوالد قدر هذيك بالشدة. أوغيسيس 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 وحاليدن أوغيسينا يا دوكانكا دكتورز فورنيتا إن مامولكي هوري لغا بدلي وحونا ديار إدن كولايا هاي ألاب قيمة ديميس لغو سمييي تاياليه ربنا آنا سارنين وحو دوكامنكا كالي إي ألابها إيبيو وكاقا دوين يهي حد قضو حد قاضو كسو دوادا دوكانكا دكتورز فورنيتا ogaysiis muhiim ah dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee waaxigeeda waxa loo ogaysiinaya in Dr. Cali Muuwees uu ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeyay 15ka bishan xaruntiisa Muuwees International Hospital ee magaalada Nairobi haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhaqtarkaasi way sameysan karaan balanta dhaqtarka iyagoo tagaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halkaan waxaan rabaa reer Kenya Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa, Mandera iyo Wajir iyo gobolada kale oo yaryar maaragti ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15ka ka bacday aniga magaalada Nairobi ayaan haadir ku ahay xaafada Islii 10 Street ku soo dhawaada Muuwees Hospital ayaa meeshaas ku yaala kusoo dhawaada leeyahay qof allaale qofkii daneenaya oo Soomaali ah kusoo dhawaada wadno iman kartaan anaga diyaar baan idinahay 15ka wixii ka bacday ah haadir baan ku ahay haduu allaheed wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriidan taleefannada iyo ciwaanada shaashada idin kaga muuqda dagaal u dhaxeeya ciidamada maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada kale ayaa waxa uu ka dhacay wqooyiga magaalada Beledweyne sida warkani nagu hayo wariye Maxamed Ibrahim Siyaad dagaalkan oo socday waqti kooban ayaa u dhaxeeyay ciidanka dawladda iyo xoogaga hubaysan ee Hirshabeelle ka soo horjeeda waxa uu ka dhacay deegaanka qowlada oo qiyaastii 9 km ranka wqooyi Beledweyne kaga beegan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jeeci Ismaan oo warbaahinta kula hadlay goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa ku eedeeyay xoogaga hubaysan ee Hirshabeelle ka soo horjeeda in dagaalka iyaga ay bilaabeen kadib markii wadada ay u galeen ciidan dawladda ah oo waday howlgal uu sheegay inay kula dagaalamayeen dhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ciidan ka soo baxay magaalada Beledweyne oo u socday howlgal nimankii nabadiidka ahaa oo ku sii socoku inay ku gudbeen deegaanka dhinaca feerfeer bal intii kale waaba yimaadeen in ugu socday howlgal oo wadada maraya ayaa jidka loo galay waxa u galayaana waxay yihiin ma naqaan waxay diidan yihiin ma naqaan waxa ay yihiin waa naqaanahay waxa ay diidan yihiin aanan garanay ciidamadii xabadi ku socotaa markii la yiraahdo gurmadaan ku yimid waxaan ballan qaadayaa cid kasta oo nabadiid u kaalmaynaysa sida nabadiidkeena oo la dirro howlgalka hadda aan ku jirina asagoon afjarmin kama laaba doono haddii aan layn ma inaan waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan shabaab la dagaalano
ما واحد بلدوينه لوجه مدهرادة يا إنان نظام كأتينه ما واحد بلدوينه لوجه مدهرادة يا إن نظام كدولة إيو كردم بيتو شقيسه إنان أبنية كشقيسه ما بلدوينه لوجه مدهرادة يا أول ديدية سيفكر يندك واحد ديدني سيسون ولا ربان dhinaca kale gudoomiye jeeje ayaa ku dhawaaqay in dawladu soo rogay bulshada Baledweynkaas oo bilaaban doona shanta galabnimo kuna eeg shanta aroornimo 12 saac iyo bar la hadii la gaaro magaalada Bandow waa in la saaraa magaalada Bandow qofnu xus kartaa ima jirto Bandow la saaraa magaalada inta howlgalada lagu jirana Bandowgaasi waa jiraya inta howlgalada lagu jiro uu jiraya Bandowgaasi waxaan si cad u qeexaynaa saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabadiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay gurmad baan ugu nimid howlgalkii baan u joognaa welina waa sii wadeynaa cid kasta oo howlgalka hor istaagtana inaan jirnaan isku dayna hadii Allaah yahay intaasan ka leer garaynaya qof kaloon dacwo u qaba ma jirto waxa u galay nimankii halka sano meeshan qoryaha la warwareegayay Abu Kurxuud iyo maxaan ku raadaa ayaa u galay nin bay ka dhaawaceen oo hadda magaalada jira ciidanka oo magaalada dhaawac ku jira ayagana buurahaasay ku farxadeen oo kaga nimid oo hadda aan kaga nimid ayagii shabaabkii way is jireen sababta annaga nolol xabadeen oo shabaab loogu cararayaan hayta waxaan adduunka u sheegaynaa oo hay'adaha amniga u sheegaynaa oon aamin soo musheegayna inay relation la leeyihiin shabaab shabaab ay relation la leeyihiin bi ayu sabab buurtaas ka xagga shabaab ay jooga ayagii waa jiraan haye oo ma aanu ku badbaadno haddaysan shabaab relation la lahayn waa ciidamadan oo la dirirayaan shabaabkan ugu cararaya markii laga yimaado dhanka maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ma jiraan wali wax war ah oo ka soo baxay dhanka xoogaga hubaysan ee Hirshabeelle ka soo horjeeda ee dagaalka maanta iyaga iyo ciidanka dawladda deegaanka qowladu ku dhaxmaray markii dagaalka uu bilowday durba waxaa shacab caraysan ay gudaha Baledweyn ka dhigeen banaanbax dagaalka ay uga soo horjeedaan kuwaas oo xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee Baledweyn walow ugu dambeyn banaanbaxa uu si iskiis ah u istaagay xaaladda Baledweyn ayaa xilligan degan waxaana caadi ku soo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee Baledweyn hal sano kadib marxalad ka duwan tii loo maray tabashada laga qabay dhismaha labaad ee Hirshabeelle oo ku dhisan awood ciidan ayaa muuqanaysa 8-10 saac ee lasoo dhaafay taas oo maamulka gobolka Hiiraan uu ku dhawaaqay Maxamed Ibrahim Siyaad telefishinka Kalsan Baledweyne warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay meherada ku yaala magaalada Muqdisho sida warkan inuu haysto wariye Firdaws Maxamed dab xoog leh ayaa barqadii maanta ka kacay suuqa caanaha ee ku yaala Saybiyaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo fara badan sida ay sheegeen goobjoogayaal dabka oo markii hore ka bilowday xarun timajara ah ayaa ku sii faafay goobo ganacsi oo ay ku jiraan baqaaro waaweyn oo lagu iibiyo raashinka iyo agabyo kale oo badan kuwaasi oo ku yaalo qaybo ka mid ah suuqa caanaha ee Saybiyaano gadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha isgarsiinta ayaa tagay suuqa uu dabka ka kacay iyadoona lagu guuleystay daminta dabkii kacay oo socday ku dhawaad 2 saacadood oo xiriir ah qaar ka mid ah dad goobjoogyaal ah ayaa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dabkaasi uu baabi'iyey ugu yaraan 5 dukaan oo ay ku jiraan baqaaro lagu iibiyo raashinka iyo goobtii timajaraha ahayd ee markii horeba dabku ka kacay saasoo dab ku dhacay marka xaaladan hadda way jirtaa dab ku dhacay koronto dab ku kacday waaqi wallahi hadda koronto dab ku kacday mushay kar laakiin aniga gadaalay kimaa dabka soo socdo inkiis ma qaado dabka bilowda Allah saar waxaan tukaale marka aad dab wax ilaa inta leego hanti ku murugta wallahi ilaa inta hanti oo ku baabaday meesha lagu soo gurtay kaaman kaama weyn raashin oo rasaysnaa oo gurtay waa dareem kartaa baqaar ka dhama wax ka soo haramalo wax laga badbaado yar yiinbo suuqa baqaaradu wax tirsan ma hay wax tira badan buu ahaa wuxuu dabku u dhacay sida la sheegay koronto beeka ayuu maareeyay dabku ka dhacay uu ka bilowday
وأسوي جبتين مقارنتي وأوينا هو يريرا كنا أسيقه ده وأسوي جبتين هذا ما ركتي هرمود يو أمد الصومالية أيها قول مدو في ديري وحنا رجينا إن شاء الله تعالى إلى صوف حرين ورجينا ركسي لاوي بل حد إلا حد سبب تدبك وسعود محيطة سبب تدبك وسعود سبب إلهي قدر إلهي واي هذا قدر أنا هو عكس شيء كرنا ما شرقة برمتد وكتل القواتي سيلا شيء بيك الله شيء أنا هو حقوق قالوا مين مركز لغة سوتي خسارة هنتيرات مكيران وقف واحد مقاري دكتور ما يضاد أنا هو معنا رجل لكن خسارة هنتيرات برون أو أكبر بري بسم الله مقاعد عبد الغني محمد أقاسي ما قرمة في دمتك قبل كبنادر سيدا أول شيء دان واحد عنكوها ولنا هاي دمين تدبك كعي دقمضة هذا جارهان سوق عانها ورنتي برقى نوادي ساكا دبكا وكعي sida nolosha sheegay dabka atlantis koronto ka kacay laakiin wali xaqiiqinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kala tahay ila haddana dambintiisa lagu mashquulsan yahay shaqaalaha gurmadka degdegga ee gobolka banaadir ayaa hawl fiican ka haya ila haddana ku mashquulsan dambintiisa sida uu jeedaan suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwan lagu gabay baqaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadeeyay bay ahaayeen taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabka inuu sii kordho ilaa haddana sidaa u jeedaan shaqaal uu ku mashquulsan yihiin xooggiisiina waa la damiyey waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha allah inaan soo afjari doono kolley khasaaruhu waa intaa u jeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 100 mitr wax ku qiyaasna ayaa gubatay qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqana waa la badbaadiyey oo hadda waa u jeedi kartaan waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno tali ku xigeenka qaybta booliiska ee weliyo cadde gaashaanle isxaaq ayaa sheegay in dabka uusan geysan wax khasaaro nafeed ah balse uu baabiyey hanti fara badan oo ay lahaayeen dad ganacsato ah waxa uuna xusay in dabkaasi lagu guuleystay damintiisa dabka ka kacay suuqa lagu gado caanaha ee ku yaala Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhashay koronto ku jirtay goobta majara mana aha markii u horeysay uu dabkan oo kale uu ka kaco suuqyada ku yaala Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab xilli ay hawlgal ku jireen sida ay warkani nagu hayso wariye Firdaws Shafi ciidamo ka tirsan kumandooska gorgor oo howlgallo ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada ayaa la sheegay in ciidamada kumandooska gorgor ay si gaar ah ugu sameeyeen deegaanada kala ah Turuturu, Bariiri, Jowhariyari, Shaam Gumare iyo Mubarak oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose taliyaha guutada 17-aad ee ciidanka kumandooska gorgor Dayax Cabdi Cabdullaahi oo hoggaaminaya ciidanka howlgalka fuliyay ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku soo qabteen howlgalka 6 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab saraakiisha ciidamada kumandooska Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab in ay sii socon doonaan ilaa ay ka saarayaan dhammaan deegaanada gobolka waa sida ay hadalka u dhigeen ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan howlgallada ay sheegeen saraakiisha gorgor inay ku soo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaashooda Al-Shabaab afayanka xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa wax weydo kala duwan u jeediyay gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan afayanka xisbiga muxaafidka kulmiye Cabdi Naasir Buuni oo shir jiray ku qabtay xarunta xisbiga kulmiye ayaa waxa weydo kala duwan u soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan afayanka oo sheegay inuu daba socdo shirkii jiraayid ee dhawaan qabtay gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii inaan shacabiga reer Soomaaliland u iftiimiyo aniga oo ka duulaya hadalkii ka soo yeeray Xirsi Cali Xaaji Xasan soddonkii bishii 12-aad 2022 sanadkii ina dhaafay hadda oo Xirsi Cali Xaaji Xasan kaga hadlay dastuur jabin iyo jabin xeerarka kale ee dalka u yaala isagoo ku eedeeyay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sarreysa
inay jabiyeen qodobada dastuuriga waxaan lahay xirsi haddaan ku aqaano xirsiyo oo aad iyo aad anigu shakhsiyan aan ku aqaano waxa tiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa ajaanib runtii waa eray afka ka weyn waana dambi culus oo qaranka Soomaaliland ummadiisa iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka ee xukuumadda leh ee garsoorka leh ee sharci dejinta leh ee dastuurka dalka ugu sarreeyo aad ka gashay mana aad qadarin kamana aad xishoon oo waxba maad xeerin mar haddaad tiri dalkan ajaanib ayaa xukumaya waa mid subxaanallah mar haddii aad u bareedhay in aad beeniso qodobka 28aad iyo qodobka 39aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waa dambi aan u dhaafayno oo u yaala hay'adaha dastuuriga ah inay ka xilgutaan been abuurkaagaasi aad ka samaysay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland horta faanka iyo indhaadeyga iyo fudaydka awalba waa lagu yaqaanay oo waxa aan ka soo sheekeyo dhanba waxa kugu kalifay fudayd iyo waxa ay ahayd faan aan meel la kula gaarin maanta halka uu ku dhigay aynu ognahay waxaad sa ku darsatay aflagaadada aad markasta ku hayso birimigeydayda qaranka Soomaaliland leeyahay oo aad ka xishoon weyday marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ku sheegtay ajaanib adigu ma muwaadin ayaad noqonaysaa dagaal geystay dhimashada dhaawacuna dhaxiye maleeshiya beeladiyo ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Nugaal ee Puntland sida warkan inagu hayo wariye Maxamed Cabdullaahi waxa maanta mar kale dib ugu qarxay dagaal deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabiye kaas oo u dhaxay laba maleeshiya beeleed oo wada degaa deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo Sool dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyo kala duwan ayaa waxa uu salka ku hayaa is-haysi dhuleed oo beelaha u dhaxaya waxaana dagaalka maanta intii la xaqiijiyay ku dhintay laba ruux halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dhammaadkii bisii la soo dhaafay ee December 2021 ayaa dagaalka uu deegaankaasi ka bilowday waxaana lagu joojiyay dadaallo ay sameeyeen ciidamada iyo ismada Puntland saacadii la soo dhaafay ayaa waxaa ciidamo beeleedyo tiro badan ay isku aruusanayeen deegaankaas oo muddooyinkii u dambeeyey waxaana jiray dadaallo cago badan aan ku taagnayn oo ay sameynayeen ismada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland balse ay fashilmeen laamaha amniga Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa wali ka hadlayn dagaalkaas oo ah mid soo laabtay waxaana badi dadkii ku noolaa deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabiye ay ka barakaceen dagaalka. Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay go'aanka wasaaradda amniga Soomaaliya ay ka qaadatay ciidamada NISA ee ku sugan garoonka Dancade sida warkani nagu hayo wariye Axmed Xasan Ibraahim. War qoraal ah oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa walaac lagu muujiyay go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur kaas oo la xiriiray in ciidanka hay'adda NISA ay faraha kala baxaan shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isla markaana shaqada garoonka ay si buuxda u maamulaan taliska booliska Soomaaliya qoraalka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa waxaa si toos ah loogu wargeliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble taa oo lagu sheegay in talaabada wasiirka amniga ee garoonka diyaaradaha ay walaac gelinayso dhankooda sidoo kale fiidimada xalay waxaa la sheegay in safaaradda Mareykanka ay telefoon kula hadashay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amnigaba waxaana laga dalbaday wasiirka cadeynta qoraalkooda iyo sidoo kale ujeedkiisa iyadoo dhinacyada la furay in ay u furan tahay oo kaliya ku mashquulka doorashadooda isbeddelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aden Cadde waxa uu quseeyaa oo kaliya ciidamada dhar cadka ah ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha terminalka ma quseeyo ciidamada gacanta ku haya baraha kontaroolada ee laga galo garoonka Aden Cadde ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur sidoo kale wasiirka ayaa horey u soo saaray qoraal ah kan ka horeeyay kaas oo ku shaaciyay in go'aanka ciidanka hay'adda NISA loogu saarayo garoonka Muqdisho la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka isagoo qoraalkiisa ku xusay inay ku kaceen xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo sidoo kale handadaajo joogto ah kuwaas oo cadeymo loo hayo sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday ayaa waxa aas lagu sameeyay magaalada sida warkan inagu hayo wariye Abshir Cabdullaahi Amiin gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan
شيخ حسين عثمان علي ايه مانتا لغو اساي مقالد مقدشي عاصمة دا صوماليا قدوميها ايه اوغير يودي حنون حالي كسو بودي وحان اسكي سكسو قيب قلي حلي وانو وزيرو اوضيا شدقن كي قيوه كلدوان ابلشدا ويل ادلي قدومي شيخ حسين عثمان علي ايه اينو شرحي حنون كابهي اوغير يودي ايو حالده او صومري والله وادريم كرتا خوفكي اللي أبا دنتي مرحلة دي حالة دي سين غنائين أبين مسلينين معناها شليتان سكيدن بيسي إلا إيو حالي أفرسع إلا أكسيحين عادي وهاي وأشيكي سنين صح أفرسع كدب أديا إن مركي أساسي حاني أديا حنون مكسوب بودين لكن مركي أساسي حاني كدب شن ساعي أبار لحسا انتي لقارن ومرسو كعي بنانك هذا يوداي وصول نخضي وصول نخضي هذه نقصك وحر حرما يوهاي داي مركا نقصك دو بنانك أكو بحنان كينا الله مركا بنانك سوء هذه بنانك عبار وجوغي مركا زائدين نخضي حنونكي أكو سي زائدين نقصك أكو سي زائدين واصو ادني اسبتالا كينا وميشكو يالو ميشك دو سياء معنى نقصك ما دام أكو حرما عربد ونقصك إن أقصد درنو يأكسجين إن أقصد درنو لا يأكسجين إنتي كتارن وكايد وادي داوي المستعب أغاس علي أغاس حسن أغاس راقي أهنا أغاس كقدومي شيخ حسين يا وحو حنوكا قيريدا ولقيب صدي قدهان قويسك قراودي يوم دا صوماليهد أهو كبحي شيخ حسين تنين أقويان وعاد واناسبو هاي بارلمان كستيداد نوكتر صناي مدنا قدومي قوينك أرما برشلة قبل كيران أيو مدو أشقينا عدن أو حلك أو هاي نين وانا سنة برشلة أد وفرفرعون أو هاي دا إله عنا غجع الله دي صبر يمعنا الله نغسي حلوان هوري محمد عمر سيدو كلي وزيرك بيرا إرشويل محمد عمر عيمو يغونا انت ايكي قانين شيق قور بهنت لوداقي يغو قويس كالقايب صدي حنوك قيري ذا إشيخ حسين وحان كسوغيب قلي تأسيدان oo mataqana rutii ee lagu abuurtay ee mataqana argagax lagu abuurtay laakiin geerida waa xaq ee mudane shuu xuseen usmaan ali aniga rutii aad baan u qarnaa allahuna xariis jannada firdaws ala ka rabi anoo ku walaa magac markana ku hadlay ee shuu xuseen waxaan islaahayn ee xilwaanadii baarlamaanka sidii islaahayn oo wuxuu nagu yimid arta 2019 nagu yimid markuu xilwaan uu noqday oo xilliga shuu xariif madaxweyne uu ka ahaa كدبنا مركي لصو الله بتواتي بارمان كليري ولو بالتشد لقدقي شو حسين مركا حكومي نغضدت كي بنان كا متغانا كغسو بارمان كسو بحي وحان تأسي قدريا هقان كسري أما مامل كسري هير شبالة ومتغانا ومدحينو كي هاد علي قول لابي لما نقدون كبارمان كي انت لبضا قولبا يا المتغرم هذا مهرش من الأكسجين تعسية سنة هود صبرتينا سيدا كل حان تعسية وصبرنا دمان إهل ذي يو دت كرير هيران إجنا تعسية المتغرم هود يوم صبرتينا لكن هو ناكسن أو أمد الصمارة هو ناكسن غير هيرة هو ناكسن غير هرش من هو ناكسن قوس كأي إهل ذا وحد كجارن كرتاي سيدا ما أنت ما شاء الله صار ضابط إلى بنانك إلى جيسي إلى ليه هيبوا بعاد بنانك جوج بنانك جوج العلن سيدا لو سقى بقلي مشي وكسو جيديو أهيت الرئيس كي هيران يا حمر يا شوال هذا احنا كدرنا تعمل بالدوبيه هي مرك انت انت كسوق بشو عالفك يا لتي او ما انت اني جناسديس كقيب قشو اي كدك اي نقطي انت انو شن جبارن اي ميل هدب دوبن او ليرو بلسوغا مش حالته اي مرحله اي امنيغا اي عذر جرا او ويت يعني سو ايمانن سادرتيد ايو اها نكان نن رير بلشاوي او بلشاه او بلشديسا كدخ موقده marka waxaan leeyahay Allahu naxariisto dhamaan sabar iiman Allah naga siiyo marti jicilna Allah ka marti la jicliya Allah ka dhigo bacdigiisana gadaashiisna Allah nama fitnaayo gadaashina Allah ma fitnaayo Sheikh Hussein ayaa waqti badan la soo shaqeeyay maamulka gobolka Hiiraan isagoo sidoo kale soo noqday xilwaan ka tirsan baarlamaanka 8aad ee Soomaaliya faafayna dheeraad ah ayaa waxa ka soo baxayaan qarax lala beegsaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab sida warkan inuu hayso wariye Bilan Cabdullaahi Roro qarax miinan nooc dhulka lagu aasa ayaa waxa saaka kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa danab ee dawladda Soomaaliya lagu la eegtay inta u dhaxeysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug
weerar la helay ayaa waxay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidanka danab uu ka dhashay khasaare soo gaaray ciidanka ku sii jeeda deegaanka Eeldheere ee gobolka Galgaduud oo dhowr jeer qabsadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaawacyo ka soo gaaray miinadaasi, kuwaas oo la gaarsiiyay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Kolonyada gaadiidka ay wateen ciidamada danab ee dowladda Soomaaliya ayaa ku sii jeeda dhanka deegaanka Eeldheere oo ay howlgallo ka dhanahay Al-Shabaab ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa marar duwan waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay qaraxyo miina ka geysteen, khasaare dhimasho iyo dhaawac ku kala eegteen kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Daawad iyo halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsen TV studio-ga magaalada Hargeysa. Warar kale ilaa haddana soo gaadheen waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu tacsi u diray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tacsiyeeday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha mashaariicda Cali Beesh oo isaguna ku geeriyooday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alaa Rasuulillaah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul maut wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaama faman zuxsiha 'ani annaari wa udkhila aljannata faqad faaz wa ma alxayaatu ad-dunyaa illaa mataa'u alghuruur. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ehelada iyo qaraabada hoose iyo dowladda iyo shacabka Hirshabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida isdaba jooga ee shalay iyo maanta isaga keena daba timid oo shalayna uu ku baxay walaalkeen Cali Beesh gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha dhexe, maantana uu ku baxay walaalkeen Sheekh Xuseen Cismaan gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee ka saldhabaan hore. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada dhammaantoodba Ilaahay sabar ha ka siiyo. Dhammaan ummadda Hirshabeelle madaxdeeda iyo shacabkeedaba dhammaan waxaan leeyahay sabar Allah naga wada siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogtana sabar Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan xaqiiqatan. Qof kastaba ajal uu leeyahay oo una dhaafeyn oo waqtigeedu uu go'an yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka marka waqtigiisa uu yimaado hal saacadna loogu dari maayo, saacadna dib loo dhiga maayo, waqtigiisa uu ku baxaa. Laakiin waxaad moodaa geerida isaga keena daba timid shalay iyo daraad inay tahay mid xanuun badan, laana qofka haddii uu xanuunsado oo uu jikrado oo la yiraahdo maaragtay la maqlo, waa waxaad is leedahay dad xoogoo niyaddu way safri kartaa. Laakiin haddii qof caafimaad adiga aad ku ogeed oo hadda sii socday oo waxba ku dhaca aan lagu lahayn waa dhintay haddii lagu yiraahdo, aad bay u naxdin badan tahay. Marka hadda waxaan leeyahay ayagana kitaabkooda Ilaahay midka ka siiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, jannatul firdaws Allah u bishaareeyo. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar. Wayal, maanta waxaan idiin hayaa warbixin ka duwan warbixinihii hore aad idiin soo gudbi jirnay. Warbixintaas waxay qusaysaa mid ka mid ah dadka naafada ka indhaha isla markaasna goobo ganacsi kula magaalada Ceergaabo oo kuma qofkaasi taawadyaal soo raaca oo la ogaada warbixinta. waxaan u jahaysanay hawgow ka degan yahay magaalada Ceergaabo shakhsiga sheeko wareedkeenu qusayso, kaasoon horeyd ku soo sheegay inuu ka mid yahay dadka baahiyaadka gaarka qaba isla markaasna goob ganacsi ku leh magaalada Ceergaabo. Dowliyal, sidii hore aad kusoo sheegay, waxay sheekadeenna warbixinteenu qusaysay mid ka mid ah dadka baahiyaadka gaarka qaba isla markaasna ganacsi kala duwan ku leh magaalada Ceergaabo, haddaba kaasi kuma ahaa السلام عليكم. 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 السلام علي
waxuu ka mid yahay dadka bahiyaadka gaarka qabaa waxaana uu leeyahay labadiisa indhood oo ka mid a lafdhabarta laxaaskiisa haddana nolosha rajaya mustaqbal ayuu ka leeyahay waa aabe xasla oo koriya laba caruur oo lagu kala magacaabo maxamed jaamac iyo muuse jaamac waa ganacsada noloshiisa iyo qoyskiisa ka maareeya dukaan iyo weliba tiimbiyood uu ku haysto hoyga uu ka degan yahay magaalada cerigaabo kaasi oo ku yaala xaafadda barwaaqo ee gastayacan inkastoo jaamus uu ka mid yahay dadka qaba bahiyaadka gaarka haddana waxa uu si xirfadaysan dadka meheradiisa ku xidhan uga iibshaa hadda waxay uga soo baxdaan intii aanu ku sugnayn goobta ganacsi ee jaamac muuse faarax jaamac muuse faarax waxa uu adeegay hadda macaamiisha rabtay in loo adeego waxaana uu la socdaa lacagyo oo kala duwanee lagu diro hawada ee loo yaqaano saadka sahasha iyo weliba iyo dahabta isagoona weliba jaamac diraya lacagta loo yaqaano ifojarka ee loogu talagalay in lagu wada hadlo saad sheegaysaa waa run waxaan ahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba weliba baahiyaha aragga falilaahi alxamdi ilaahay subxaanah watacaala qadarkiisa mar walba isagaa ku mahadsan way jirtaa dhibaatooyin waad la kulmaysaa ayaa caqabado nolosha gebigeedaba caqabaday u umantahay qof baahilaya midaan baahilahayna caqabad buu soo maraya noloshu waa jaranjar dee istaba taalla markaad midka gudubtaba waxaa laga yaabaa inaad mid caqabada la kulanto marka dee inaad u badheedho haddaad baqatood waxaa la yidhahdaa qofku laba haddii ilaahay siiyo nolosha guul weyn buu ka gaari karaa oo hadduu ilaahay siiyo waxaa la yidhahaa samirka iyo waxaa la yidhahaa go-aanka marka caqabad kastoo kaa hortimaada waad ka gudbaysaa haddaad leedahay samir iyo go-aan oo aad ku dee kalsoon tahay inaad waxaan ka gudbi karto oo aad samirkeedii leedahay islamarkaas inaad go-aan qaadato haddaad laakiinse aaminto halkaa dhaafimaysid caqabadanaad jiraysaa waxaana imanaya wallaahi dee horumarkaad gaarisaa uu iska koobnaanaya ama inaad kaba gudubtaa caqabadiood usoo bunbaxdaa bulsha jaamac muuse faarax oo aan weydiiyey berina jiraan caqabada uu kala kulmay mararka qaar ayaa ii sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee uu la kulmaa marka uu adeegayo dadka sidiisoo kale bahiyaadka gaarka qaba isla markaasna maqalka naafada ka ah waxaana uu sheegay inuu u baahdo cid saddexaad oo dhexdhexaadisa inay kaaga hor imaadaan oo dad kulleba isugu jiraan dad muddo aanu muddo intaan ganacsiga haystay aanu isbaranay oo deegaanka xaafadda oo aan isla qabsanay iyo dad cusub oo markaas soo kordhiya tusaale ahaan dadka cusub oo kale waad kala kulmi kartaa caqabad ama mararka qaarkood adoo qof araglaa waxaa dhib keeni karta qof dhegala inuu ku yimaado adna waxaa laga yaabaa baahida indhahaad qabtaa qof dhegalaanagu ku yimi dadka dhegaalaana waxaa lagula hadlaa farsul dhabaalo la yidhaahdo dee caqabad way noqon kartaa qofkii maadaamaanad arkaynin farihii uu taagtaagayay isna aanu ku maqlaynin inay carqalad noqotaa way dhici kartaa ood cid idiinka la turjinta marmarka qaarkood aad doonataan aad doonato ama qofkii aad isfahmi weydaan oo de qof idinkala turjumo isna fahmaya adnaa luqadii afsoma dee kula hadlaya qofkana farihii uu taagtaagayay fahmaya marka caqabad way jiraysaa saaxiibada wax kastoo adduunka la qataa caqabad buu leeyahay laakiinse waxa yar caqabadaha lagala kulmaya way iska yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeysa marka dadka isbarataan aad iska sii dhiirataan waxa suuragala qof waliba inuu kuguba ixtiraamo oonu baahidaadana waxba ka sheegin sidaad ugu shaqaynaysanoo dadku inta badan dee ay kuga qancaan oo marka waxaan iga iibi qofka kulaada biribayn iyo dir tusaale ahaan lacagta iga eego wixiiba dee baahiyaha jira kolley si un baa loo xaliyaa inaad wixiiba la qabsato oo ay iska fududaataa way dhici kartaa oo goormaad aasaastay goobtan ganacsi haddeer aad ka shaqaysay ku taalfada barwaaqo egastayacan waxaan aasaastay sanadii 2019kii bishii afraad ilaa iminkana si fiican bay igu socotaa dee falilaahi alxamdi dowladda dee cashuur bay naga qaadaa oo cashuur bay noo soo baarkisa lakiinse wax kaloo gacan qabasho ayaga kama helo laakiinse dee cashuurtaa dadka laga wada qaado waan ka mid ahay oo waxay yimaada dee dowladda hoose qolooyinkaas iyagoo cashuur doonaya unbaanu dowladda is aragnaa dowladda hoose hadda halkeyna joogta cid aan ana u caawday oan u teganay ma jirto iyaguna dee cid weli helaan hawshayda ogaatay ma jirto marka waxa keliyaan isugu nimaadnaa aan muwaadiniinta kala simanaya waa cashuur bixinta sanadka cashuurtaana way ka qaaday hibooyinka ganacsiga marka laga yimaado hibooyin kaloo aad leedahay oo ku raaca ganacsiga miyuu jiraa ahaa way jiraan cadaanoo dee mihnadada aad ku shaqaysatay saxaafadda laftirkeeda dadka iyagana aad baa noogu fiicannahayo
تفعل في قصوم بعنا هذا سيد القوي غان الله يميق عنه. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركع المذين هنا ما قبض ضو جدا وركع إلى وحكم ده. حالة خلاف كحمر وعرق إسكوسي شريريسة. رئيس الوزراء روبل أورشا جينا المدحونة فرماجة كقاضي كان الحركة. هل كان المدحونة فرماجة أولي هي رئيس الوزراء وهم سقما سق مدافري يتبون بلادنا وحفلين لا يهولي دورشة ذا لايب مضي. بناء الصومالي الآن مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدحوين موسى بيح عبد يوشيغا إلي فرقين وآمسينها إلي فرقين ورادو حير فرقين لأو سلاسي كوي هاي شرعي مدبان إنه سوكو من ورسينا دون يرى فرادوان كل أغنبوك الصومالي دو حكو دوضان إن دوك الصومالي دو آني وحشقاي كتشرين حال فرين ودور سعر دون يرى داسي وحن فرين ودر يا دل يرتا دل كوي تعالى شقو wuxuu baahan yahay cidii ka shaqeysan lahayd dhalinyarta in badan waxad maqleysaa dhalinyarada marka aad sheekaysataa mid bulshada ku dhex jiraan oo dhalinyaro badan la kulma wax koonayaan dalka waxa ma yaalaan dibadaha saarnaadeena war dibadaan ay u soconay badaha lagu hoobanayo kumaanka kun ee dollar ku baxayaan dad inaga inala midaba wax ka qabsaday oo sidan ka dhigay imka nin uu ogdee shacabigeeda dhistay hargeysa shacabigeeda dhisan kara ergaaba shacabigeeda dhisan kara dhul Soomaaliyeed oo shacabigeeda dhisan kara marka inaan aamino dalkeena oo qof waliba ma sha Allah maanta dhalinyaradu wax barasho heer bay ka gaareen hal abuur badan inay la yimaadaan oo dhalinto ay baraarugaan oo aaminaan ciidooda oo wax kala soo baxaan baan aad iyo aad ugu talin lahaa oo tusaale ahaan aniga oo aan haynin awooda ayagu hayaan Ilaah baa awood leh ayaa isku dayayna wax la qabto oo nolosha maareeyo wax badan isku deeya marka nin ma sha Allah wax bartay dhowr iyo toban sano wax baranayay caafimaad qaba taasi uu caawada ma jirtee waa in la dadaalayo ma sha Allah wax qabsadaan malna liyarada si kastaba ahaatee waxa uu jaamac Muuse Faarax oo tusaale nool noqon kara dadka qaba hay'adka gaarka ah oo inta badan aaminsan inaan waxba qabsan karin Adnan Cabdirashid Cali telefishanka caalamiga ee Kalsan TV ergab dinaa wararka dibadda daawadayaal dawladda Iran ayaa waxa ay qaramada midoobay ugu baaqday inay talaabo ka qaado Mareykanka oo ay ku eedeysay inuu ka dambeeyay dilkii loo geystay Qasim Sulaiman. Dawladda Iran ayaa waxa ay ugu baaqday qaramada midoobay inay talaabo rasmi ah oo ka dhana Mareykanka qaado kaasi oo laba sano ka hor waa sida Iran sheegtay dilay Qasim Sulaiman oo ahaa taliyaha ciidamada Quds Force ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah. waxaana uu taliyaha la dilay ku sugnaa caasimadda Ciraaq ee Baqdaad halkaasi oo hawla diblomaasiyadeed u joogay markii kulanyadii ula socday lagu burburiyay gantaalo laga soo tuuray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka warqad loo diray golaha guud ee qaramada midoobay oo la daabacay goor dambe oo sabtidii ah waaxda sharciga ee xafiiska madaxtooyada Iran ayaa ku baaqday dhammaan hindise sharciyeedka awooddeeda ah oo ay ku jiraan soo saarista qaraar si loo cambaareeyo dowladda Mareykanka loogana jabiyo tilaabooyinka la midka mustaqbalka warqadda ayaa lagu sheegay in awooda xad-dhaafaha la siiyay dowladda Mareykanka taasi oo u sahashay inay ku xadgudbi karaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah qaraarkan dowladda Iran ay ka gudbisay Mareykanka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wax yar ka hor sanad guuradii labaad ee dilkii Sulaiman oo ku beegan 3da bisha January halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsa TV daawadayaal haddana waxaad ku soo dhawaataan xubintii xisaalahayd ee kala maan koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kala maan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kala maan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka suumin dhageyste dadku waa kala maan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kala maan war kala maanay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaantiyo wuxuu hadii malleeya walaga helayo hadhow lagu xasuusta kino agaage noqolo haweeyay gabooso waxaa kaloon heesta daba dhigaha sagootin sanadkii teega kasoo gaalay naasoo dhoweyn sagootin sanadkii teega kasoo gaalay naasoo dhoweyn warwar maysiina sanadka cusub looma dhammaan la yiri ma madaxweyne farmaajo qaadacay wixii cusub caalamka jaal war sanadka cusub hataa kala wareeg miya la yiri lafta gareen baa yiri ka qayb geli maayo soomaali leh uu ni soomaalidu isku saan biyihiin yartay arriyadaha sanadka cusub baynama qaran dumisa uu naqda
badan ilaa mooto balen sanadka cusub ay aqoonsan tahay war wixii diin ku jiraad ka hadashayne sanadka cusub adduunka waxa la yiri looma dhama dawladda saudiiga oo horeeyso waxa uu dhaxsan kaaleen darka hijriga jiinahana waxay siimarayaan 4720kii kuuridana waqooyi waxa la yiri 412 sano ay marayaan jabaanna waxa la yiri 34 sano ay soo marayaan indiya waxa la yiri 1943 ay soo marayaan iraanna kun iyo 400 israailna 5702 ay sii marayaan thailand waxay sii marayaan 2565 ethiopiana waxay soo maraysa 2015 marka 10kaas wadan waxay dhahayaan 2022 dhalashadiisa looma dhama warnimaya waxaan maqli jiray adduun waa isku dhul isku dhaqan maaha warnimaya koosanad yay gal yoonay koosanad yay dhaman adduunyi lama leeyo koosanad yay hormar yoonay koosanad yay reer jir adduunyi lama leeyo adduunyi waxa uu dhaxaysa la yiri maanta aad dhalaysid iyo maanta aad dhimaysid war waxa kale la yiri adduunyi waa dhib iyo dheef warqabaan bulxan wuxuu yiri adduun waa halabadiisa gelin waan la hubaaye marunba sabool la hadqiyaa hodana deegaaye halgal galatay waxaa looga dhigayaa nina u harin war uu iska dhaji iyo hayna ma adduunyi waliba leeray daarul kadisu adduunyooy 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 xaalka ba'na waa la yiri adduunyadu waa ayaama tirsane na waa la yiri war waxaa kaloo la yiri hoogtooy adduunyooy hoosiis kameraay harka labaada gelinayo mugdi lagu halaabaay war bisla waxaa kaloo la yiri waa adduunyooy ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday sawdigan abaarsaday warnimayow sanadkii tagay 2021 erayo badanaa la diiwaan geliyay oo lagu xasuusan doonaa waxaana ugu horeeyo maxamed oo soo bax ku bixi ma firaaq dastuuriya guddiga loo saaray dhigraa cadaalad ha hesho qofka waa lan qaladka uu ku celceliyaa inqilaab midowga musharaxiinta doorashaha afgambi maya waa la qabsaday waa lagu shubtay wajigay xirteen waa la boobay malxiis waraabo utaag ciidamaa la dhigay waa la afduubay guddiga masuq maasuqay liiskaa la sugayaa ergadu sax maaha haashiin karanaan burka dhigayaa cadaalad ayaa la rabaa waa la qiyaamay 7 kuraa lagu biilaa master buu xabsiga ku bartaa wiilka hayga loogin baasho intaan garanayna way dhaaftay badbaado qaran madasha wadatashiga qaranka waa la hor istaagay jidadka laga xirtay lacagaa la siiyey waa la soo diray waa dadban tahay waa la sii dadbay hadday u daran tahay horaa loo boobay waa lay wataa boobayaa wadani hebel hebel uu kasoo dhex hadlay ku khatar ka qayb geli mayno 8 Febraayo daljiirka daahsoon banaanbax nabadeed yahuud maatiin albaabka naga fura dadkaada dhinac ka raac xiriirkaa u jarnay dagaalka ethiopia geela waa diyaar madaxweynihii hore shaqadan ka joojiyey waqtigaaga waa dhammaaday billada ka soo bax jiirkole iyo mariina dhiiqaa lugaha lagu geliyo haayaa soo dhowaada anaa idiin jooga sagxaddaa la joogaa amise waa baxaysaa 48 saac jawaab degdega fake news shirka waa fashilmay teendadaha lagu laabto deni iyo diyaano hubka qabiil baa leh laascaanoodaan ka tarxiilnay nin waliba uu ku biyacab saacad ugu dari mayno doorashooyinka siday u kala horreeyaan haloo kala hormariyo xeer la marfoodhiin ururada waa la furayaa muuse inuu sii joogo u rabaa hogaaminta doorashada uu ku fashilmay daroonisaa la keenay iyo weliba ajoylo ooyow oryow adjay dhiibadi war waxaad ka tagtay dabageediya ninkaa rabnaan geynayna war waxaad kalaad ka tagtay qadar aad isteedii ka horyaan la iqaban war waxaa kalood ka tagtay waxaan qabdhay ma helo waxaan qaban doonana ma ogi minaanu qalmay doordha minaanan u qalminna iga danaysta war waliba ku tabteena fadwadii siyaasadeed sheeg umar finish gareen war gooyin sanadkii lasoo dhaafay ma buuqiya khayruu ku dhammaadaynaabo war waxaa la yidhi bini aadanku taariikhda lasoo dhaafo nimcadeeda iyo sharteeda qofba sibuu u wariyaa si walba yuwaadoo saadirkeyga waaye inta badanna aadanuhu shartuu
xusuustaa in macalla ma xusuusto fusaale hadaan in siyana gabar baa waxay qortay sanadkii la soo dhaafay haajigeega qallin culus lagu sameeyay aabihiisna waa geeriyooday wiilkeena uradka ahina shil gaari buu galay marka sanadkii la soo dhaafay sanad baas buu noo ahaa ninkeedii oo arkay waraaqda ay qortay baa waraaq kale inta qoray buu agdhigay wuxuuna yiri sanadkii la soo dhaafay ilaahay waa noo nimceeyey hanuun muddo badan ayaan ka bogsooday markii qallin laygu sameeyey aabbahay oo cimri badan jirayna isagoon sakaraadka lagu dhibinta wixiidka iyo tawfiiqdana alla waafijiyey buu xijaabtay wiilkeenna curadka oo shil galayna ilaahay waa noo badbaadiyey waa nool yahay naafana maahan marka sanadkii dhammaada wuxuu ahaa sanad ilaahay abaal badan noo galay aryaanaha sanadka hadda dhammaada bisha u dambaysay diseembar waxaa la yidhi cabdiraxmaan cabdishakuuraa la weeraray cabdiqaybdiidna sidoo kale asna waa la weeraraa la yidhi ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisina afgembiyay ka badbaadeenaa la yidhi mugga siyaasiyo dhan hadda waxa uu leeyahay bisha diseembar la yidhaa waa ka cabsahaynaa war madaxweynihii hore cabdulla yuusuf axmed diseembar uu isxasilay war shar iyo khayr ba ilaahay baa qadare siyaasiyiintu bay bisha caabudaan war war ma haysaane shirkii madasha wadatashiga dhowaan baa laysugu imaanayaa baa la yidhi war doorashadii 2021 waqtigeedii sooma dhicin war haddaa dhaydka la jadiidinayaaye indhaha laysku shitay beeshii lixaadna hadday soo karaar qaadatay lafta gareenna wuxuus adkeeyaba wuu aqbalay baa la yidhi war aawa shirkii madaxweynuhu ku baaqay maqaran dumiskiiya beesha caalamku la safad madaxweynuhu waa musharax doorashadaana laga wada hadlayaa ma midoguu ku biiray war shirkaas sirar hordhac u ahaa socdo xalay waxaa kulmay madaxweynayaasha buudaan iyo jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha warna kama soo bixin laakiin wejigooda waxaa ka muuqatay inay isugu toosan tahay wargooyin maamul goboleedyadii madaxweynaha daacadda u ahaa miyay khilaafeen hortan waxaan iweedaa madaxweynaha ra-iisul wasaar cusub ma magacaabi war cabdallow guryaha xamarweyno anteenada aan lahayn miyaad hadda ka soo baxday garigii bannaan baxaayo buur fuulaanka bilaabaa war walaweyne idinka afgaranaaye buurkan saaranahay miyuu yidhi war war ma haysiine inta badan mucaaradkii midooda musharaxiinta waxay isugu tageen shir ay qabteen golo cusub oo la yidhaahdo golaha bulshada banaadir war golo cusub oo mucaarada miya madax badan oo ka hadashayna waxaa ka mid ahay war madaxdii ka hadashay hadhihina mucaaradkii ka hadlay dheh madaxweyne farmaajo maa lagu taageeraayay warka way gadhax gasheene sambalooso shirkaasi ka hadlay wuxuu yidhi inta uu farmaajo ku jiro finla soomaaliya dalka doorasho ma ka dhici karto war sambalooso horaan ogeyn inuu qarindubis yahay maxaa sheegaysaa cabdiraxmaan cabdishakuurna wuxuu yidhi habadda madaxtooyay isla gashaye hal haloo helo doorashaha noo dambaysee war madaxweynihii hore xasan sheekh oo shirkaas ka hadlay wuxuu yidhi madaxweyne xilka markaad ka degta dhiman maysidee nolol baa jirta xilka ka bacdi ilaa iyo inta ilaahay kuu qadarana sharaf iyo xurmad ku noolaanaysaa aryaanaha madaxweynihii hore galmudug cabdikariim xuseen guleedo shirkaas ka hadlay waxa uu yidhi madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ayaga in la xoreeyo u baahan sababtoo ah waxaan ognahay taakada lagu hayo iyo sida loo haysto damiir xumo ka weynuna ma jirto mas-uul umad matalo ama biisa ka hadli karin waruu siyaasi dan le warkiisa ma tixgeliye brofesor xasan sheekh cali wuxuu yidhi ra-iisul wasaare rooble waxaa laga rabaa waraabayaala wax ugu darsan yihiin inuu waraabo noqdo hadduusan noqon karinna waraabayaal badanaa noo jooga inuu meesha banneeyo marka waxaan ka cabsaday haddii madaxdu waraabayaal noqdaan sowlas cuni maayo dadka cuni maayaan hoy lama good leh dad cunoo daawma umuddan idinka war dhaqan xumada soomaali haysa wax dugaag noqohaya waa u ekaayeen horaa waxaa loo yidhi dugaag duurke degtaaye dalluug diir may dhashaa war cabdalla adugu inaad waraabo noqoto lagaama rabee naga aamus hoy lama goodlan waxaa niga shakiyi hadda koor xamarweyn markii liwaaxa keenteen war cabdalla idinkaaba xamarweyne geel idiin joogaa baa la yidhi geelkuba ilaalihayaa ka soo tegayaa raadi haayi aryaanaha samigay cabdullana waxa uu yidhi masabreyaa niinseed buursa sina isuulama socdaan masabreyaa niinseed buursa sina isuula ma socdaan war war ma haysiine wiiftooyinka shaqa joojinta macal goboladiiyay gaarheen maantana guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa ganaahii shaqa joojin wuxuu dul dhigay ku-xigeenkiisa iyo shan xildhibaan maalin hore nabad ogeydeen saddex xildhibaan in laga saaray baarlamaanka koonfur galbeed marka meesha kale maanay buuqiinna waa batay
sameeyay isgaraaha qaar xuduujin ku sameeyay oo wiiftooyin hadda soo saara waraan bilaabay abdi kuusow hadda laga bilaabo kala maan ma ahaan kartid warartigaaga waqtigaaga waa dhacay geedka ka soo bax aya hurmud qarars lama ogolo haddaan maqli jirtaan kulmiyo kulama jirtaa kaamana jirto kala maan kulama jirto kaamana jirto warmajin bay la jirtaa warnimaya warmahaysiina waxa la yiraahdo madaxweyne farmaajo koobkii uu qaaday sanadkii lixaadana u bilaawday waana madaxweynihii madaxweynaashii la doortay oo waqtiga dheeray qaran dumiskii iyo mucaaradkii oo heesana waxay dhahayn soobax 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 meesha waa ku dahday soobax waxaaga wadaniinta heestaas ka jawaabana waxay dhahayn soomar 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 malak baa ku wadee soomar ruud duceynaya aaminda ilaahay sanadkii tagay haraatidiisa haynaga hayo midka soo socdayna hirdidiisa haynaga hayo aga war waxaad u ducaysay sidii dadkii hore warnimayaa uu nin oo wiilkiisa la dardaarmay baa wuxuu yiri maanta wax kasta oo macaan waan soo dhadhamiyey wax caafimaadka ka macaanna sooma arkin wax kasta oo qaraar waan soo dhadhamiyey wax ka qaraar dadka inaad u baahatana sooma arag wax kasta oo culus waan soo qaaday wax ka culus dayn lagugu leeyahana sooma arkin dad badan oo maal haysta waa soo arkay qof maalka u haysta ku qanacsanna sooma arag wax badan baan arkay dad innacod wax naftayda iga cadowsanna sooma arag wax badan baan soo xirtay dhar qaaliya wax ka qurux badan dharka alla ka cabsigana sooma arag war waxaa lagu ducaystaa saddex ilaahay kuguma rido hadduu kugu ridana saddex kaagama rido doqonnimo ilaahay kuguma rido hadduu kugu ridana wiilka curad kaagama rido cirweynan ilaahay kuguma rido hadduu kugu ridana afada reerka kaagama rido tala xumo ilaahay kuguma rido hadduu kugu ridana odaga reerka kaagama rido war waxaa la yidhi dowlad musuqmaasuqa waxay la mid tahay hooye lagu aamini waayey caanihii ummadkeeda warnimayaho dhallinyaro soomaaliyeed oo isugu yimaad maqaayad ay kalamaan ula baxeen oo kanada ku taal waa codeeyeen waxayna dhaheen sanadkii lasoo dhaafay sheekooyinkii ugu fiicnaa ee kalamaan samayday waxaa ka mid ahayd riyadii barwaaqada ee 2008 ee dalka oo dhan wada talin iyo ajaarib uu ahay iyo hees kalamaan ay qaadeen markii labadooda ay ku dhore iskhilaafeen oo ahayd waan ku daalay raadiskaagii way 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 ragii igula taliya rafaadkaani galiye iga daa rug rugashada ciyaartoyga axmed yuusuf cali dhabar yare wuxuu yiri riyada cabdi kuus oo run ahaan nagu ray lahayd war dhabar yare kanada ma joogi lahayd miyuu yiri war dhabar yare isigu waa in ku dhaway dhacaysaa qowya ka fog iyo qurba ka ma jiro qolkiinaan bidhaantada qoraansada qodob wareedkaasi daawadayaal waxa waafmeeriya gabagabo ahaa warkii kalsan t v oo idiga imanayay studioga t v-ga ee magaalada hargeysa warka waxaa la socodsiinayay anigoo maxamed cabdiraxmaana dib intaynu kulmi doono daawadayaal waxaan idigaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu